بسم الله الرحمن الرحيم وحين نصعدي عشرين تحناها كبر حسابت أونلاين إن وعشرين وطلق الله إن أردت أفق الصمالي كوها صورة نحكي فايدستا قال هان غير سمال لان يجمع هتشوي ومن دو الضوء ومن هتشوي ما يسترى يعني الضوء وحيوة إن مكيد بوناه وحيوة إن ما حسابين حسابات كده الضوء ما بيكمتها إن هو من هتشوي سكح لنا الضوء وهي إن مرحبا وحين نصعدي إستجرامك Instagram iska xisadan xisadii ku horeysay waxaan qaadanay en Instagram baynu qaadanay baris kisu ay same wursihi datada ay same wurs en ay same glass interval tahay area da iyo height ka bar ku labaduba ay u taagan yihiin frequency ka aynu aynu dhiganay wuriba tan en handa dad xusutan 10 kan kan bilowna waxaan niri Instagram wuxuu soo bandhiga disk data ay continuous data tusaalay hore inu qaadanay diski data waa kanimka inu qaadanayna waa continuous data way den waxaan ku qaadanayna marka waa glass interval ka iyo kala duwan waa different glass interval walla wax laga yeeyay laba glass isku xiga laga yeeyay inay waxay kala duwan glass isku kala duwan yahay different glass isku different glass interval or words ayaan dhiganayna way wixii maxaan dhahday ay ku kala duwan yihiin halkan inoogu soo baxaya oo xisadu xisadii hore waxaan ku dhiganay daatada wada same glass interval bay ahayd glass have same bullis bay ahayd kana waa different weeyaan way kala duwan yihiin baariskan dararka ayaa area sheegay frequency area-duna frequency sheegaysa marka bus area and frequency represent and bus area and height represent frequency way noo maanta dhicmayso baris kan ay waa the same words imka waxaan dhic doona tusaalaha dhiganayno in mid noqdo halka ila halka midna wax yar dhuban noqdo inoo soo bixi karta hadaba bil tusaalaha iska bilaabno waxa la yiraahdo Histogram front table for the distribution of ages of percentiles triferin and on a flight from her gaze to Dubai and that oo kala socdaalay diyaarad fuushan oo kala socdaalay imxaan dhahday Dubai iyo Hargeysa oo kala socdaalay geesi ka tagay Dubai tagay ayaa dadooda la eegay age ku sadar ma soo aragtay inaan idin soo sheegay oo continuous data age age ka iyo time ka iyo weight ka iyo continuous data ay leeyahay marka habadani waa continuous data way hadaba maxay nidi age ka 0 laga bilaabo ilaa iyo 20 wixii ka yar 80 qof group ka markay inuu joogno qof 20 gaari kuma jirin laba tan wixii ka yar bari la socda way exclusive classes way maga dhici kala kaadin laga bilaabo 20 ilaa iyo daada wixii ka yar 40 60 qof ay ahay class ka mid tuun qof 40 jiray kuma jirin la socda 40 laga bilaabo ilaa iyo age ka yar 20 20 qof ay ahay anyway table ki waa khas table ki halka saad si fiican u arkaa sambayla tahay en hadaba halkan kan maxaynu marinaa frequency number maanta frequency ma jiro waayo glasses kiba kala duwan anaagna glasses kiba kala duwan 20 ka gooyay 0 waxay 20 40 ka gooyay 20 waa 20 labada hore glass interval ka gooyay 20 laada glass width ka gooyay 20 laada halka nail eega hadal content ka gooyay 40 waa 10 ma kala duwan labada hore ay isku mid qoyn kana ka duwanaa dhaadsida hore dhigana isku mid baa en 70 ka gooyay content waa 20 todoba en boqol ka gooyo 70 waa sod marka waxay galas interferka qaar ba 10 qaar ba 20 qaar ba maxaa 100 bixi doonaa waa different galas interfer ma hadii aan taas dhacdo frequency toos loo muujinayo ma jiro maxaynu yareynaa frequency density wax yar aan soo saarin oo waa maxay frequency density marka frequency density is the ratio between frequency and gas risk waa saamiga gas risk iyo u dhaxay en frequency iyo gas risk u dhaxay oo gas ka frequency-sa loo qaybinay glass width-kiisa saamiga ratio-da soo baxday baa la yiraahdaa maxay frequency density ka soo oranay maxay noqday hadaba 82 ma ku haysanay 82 ma waxa frequency en loo qaybiyo waraaqa glass kama kan soo saarana glass width-kiisa waa exclusive glass sawani xag hore ku soo sheegay toos umbe loo kala gooyay hordi laba tan ka gooyo maxaan dhahday en laba tan ka gooyo de en wala en is ever wala wat aw tabay noo qaybinay halkaan noo soo baxay maxay 1.4 baan ku haysanaa
صور كسيدي كي هو ربع نص صورناي ومن نص صورنا إلى السماء يصور كم قادرين ما هذا السماء يا جلاس جا إياه واحد يسكحه ليا فريكون سيدي تيجا أوه كم ولا جقورة وريه فريكون سيدي ولا جقورة ما هذا يسكحه ليا جلاس جا إياه تيس كومولاتيف فريكون سيدي تيجا يسكحه لنا ما كان حرامنا لقب بلابو زيرو إلا يلا باتهم وحي كير إم ساي هاي 1.4 بي هاي 1.4 كيف نقول عيا مركا 1.4 كيف نقول عيا بين سويدين إن شاء الله One bond four workers way. Customer workers. What's your number? How nice enough? Group on nice enough. And group cushion. And Mahana is an aka zero la yellow about and we hear. Maha 1.4. Zero. إلا يلا باتن 1.4 وأنا هنا صار رقم هذا وش يقول عندي 1.4 على عفوا كده 1.4 كحردي عفوا فكه 1.4 كحردي ما وضع شحنك بس 0.4 ما قات فكه 1.4 نورده عفوا حنده 1.4 واق و 1.4 كاس واق عفوا كلاس كاس واق يصير ما كورده من وركيسة كلاس كحجة لا باتن إلا إيه أفرت موحي كير و 1.8 1.8 نمي واكاس إيه نانسي نمي كلوهي كبوديني نو إلالي إن شاء الله 1.8 واكو دوا قبانا إنا مركا كينا هرو من رعنا إن شاء الله كينا هرو هم بالاكو دوا قبانا إيه أوين نغي نري محي من هستغرام كباريس are joined to جيدا أوين نغي نري باريس كأي الله إسكو حرا يابين نري باريس كأي الله إسكو حرا يابين نري واي هكا حنا 1.8 حنا سنه وحنا سنه لا باتن الا يا فرتن وخي كير 1.8 بريسن مركا 1.8 1.8 مركا وكاس 1.8 دي مسترد نو في عنت هي نو توسنت هي وادر كسان با ان شاء الله هي من نو كا وين ما هينا حنا هذا مركا لا باتن لا يو افرتن وخي كير فرتن نو كان السجن وكاور كي سوسي نقوله يهاي حين سمعي سناي كله لقى بلابا أفرتن لا يلا بتوه في كي يفعل هذا لا بيت هذا وقولا ده غود غير غود تو بنكرسي إن شاء الله تو هل كي بيجي نقول بيت نقول كورن دار كان سي علامة صنو تو هل كاسة كلام مرة يا كي بنا كتبوا قبلا لأنك كي ناس إن كورن كتبوا قبلا هنا كي نا هوري أيام كتبوا قبلا هنا إلا أيام هاي أفرتني لا يلحي أفرتني لا يكنتن عفوا كنت واقع أفرتني لا يكنتن كاسنا وكاس هاي نقول هي كنتن لا يو تطباتهم حكاية ويجون 1.5 1.5 إنه ما موضوع لكن وحبه سيد بيو بنهر لا يو 1.5 من قناه 1.6 هي 1.4 لحدود من قناه كاسو نقول عيا مركا و 1.5 1.5 ده ركيس عن سيس ما يسون يسجنا 1.5 سنال كيف نقول بعنا نيم كن رانو كاسو نقول بعنا نيم كاسو قياس نقول بعنا كل سكيل مين عن استعمال و 50 يس 70 وكم 70 وكم كاس واي تضبط هنا قبلاو إلا يو بقول أوه كيو دمبي 0.6 كه هو سوي نو نقول إياه 0.6 مي واقص مك 0.6 تركي سرق بيجي هاي كسر بيجي 0.6 واقص وي أي غوري هذا واقص وي 0.6 لما كسر راعت صراحة كسر نقول إياه إلا يو بقول كه هو سوي سك حاجة سو نقول إياه هو لنقص كبدل ونقول إياه واي هاي اوكي صورك هذا سكارك تاني صورك هذا سين كاركينا
maxay hadda eegayna dhararku inaan wax badan sheegin bay maanta ogaan oo waxa laga yaabaa inuu mid gaaban mid dheer ka frequency bataa laga yaaba maxay hadda u baahan marka ay u ogaano mid kasta weyn eeg mid kasta eeriyadii si soo saari karnaa marka ka soo saari karnaa mid kasta eeriyadii si soo saari karnaa halkana waan ka eegi karnaa qolada ugu dheer waa qolade waa 40 ilaa 50 kala deeg 40 laga bilaabo ilaa 50 wixii ka yar imisu frequency ugu ahaa 20 buu ahaa yaa ka frequency badan yaa ugu dheer soo dheer waxba ma sheegay size skin eegina marka ma xagga size skin ku eeginaayo een qoladaas ugu badnaanaysa size kugu weyn yahay dhararkugu weyn yahay qolada marka waxa weeye waxaan leeynaa in xagga maxaan marinaa kii hore aan barbar dhigno kii hore aan barbar dhigno waxaan leeynaa vertical axis ka maxaa la mariyay vertical frequency density explorative vertical axis frequency density explorative vertical axis hadan baad arday ee kii hore pariskii same words bay ahay kuna words ku kala duwan imka labada words oo hadduu isku dhawaad kan ay wordskiisa dhawnaa kan dhawaa baad buu dhawayn kan xna kan ay wordskiisa yaani waa wax weyn baris have different words bay noqonayaan kii hore baris have same words bay ahay baris have different words baris words ugu kala duwan yahay qodobka afraad ee noolayna maxaan dhahay kaga duwan yahay maxaan dhahayna marka waxay noolayna maxaan dhahay in halkan eegno bayaabta halkan eegno eeriyada in eegna dhararki waxa uu sheegwaa midba midka uu ka eeriyo badan yahay in soo saarna ee kan maxaan dhahay 20 iyo eber kale goy waa 20 20kii maxaan ku dhufanaa 1.4 dhararkiisa times 1.4 1.4 times 1.4 maxay noo soo baxaya 8.20 meel aan qolsan taas kan isku dhufan kan eeridis waa 8.20 kan kale eeridis maxay qolsan 4tan ka gooya 10 ana 4tan ka gooya 10 ee 20 waa 20 hay dhararkiisana iyo raac dhararkiisana maxay 1.8 times 1.8 maxay noo noqonaya maxaan dhahay isaguna waxaan noqonaya 6.7 meel aan qolsan taas kan isku dhufan 36 waxa noo soo baxay eeridis waa 36 kan iyo kan keba frequency badnaanay kan ka frequency badnaanay waa yahay kan kaalaysna konton ka gooya waa 10 toban maxaynu ku dhufanaa eerida soo saaray dharkiisa eega 20 ma ku dhufanayna ee 20 ku dhufanaa afar 20 soo baxay kan eeridiisu waa 20 haye maxaa la marka 7 ka gooyaysna 7 konton waa 20 dhararkiisuna waa maxay dhararkiisuna waa dhararkiisu 1.5 times 1.5 maxaynu noqonayaysaguna 30 weyn noqonay sidoo kale noqon yahay maxay third bisoo ayaan noqonay aan kan u dambeeyay 100 iyo kala gooyo 7 waa 7 errorkiisu maxay noo la kale 0.6 7 ku dhufta 0.6 minus 3 tahay ka dadaway marka ka soo ugu dheer kana ka frequency badan marka tan waxa marka only area represent frequency only area represent frequency not height not height dhararku waxba ma sheegayo laakiin maxaa sheegaya area-da ayaa u taagan frequency halka hadaan ka eegno glasses kim hayuuna yihiin marka glasses have different words afarti qodob ki hore laha kan afarti oo khilaaf waxa la wuxuu kala mid yahay ma jirto glasses have different words glasses ku different words way kala duwan yihiin en hadaba halka in eegno hadhow problem space ka iman doona en barada kale ay xir barada siinaya halka akhriya frequency maxaa soo baxay 8 iyo 30 20 30 30
mid kasta eridis waa maxay waa frequency ha steelatan eridis waa steelatan iyo sodon frequency subaxa iyo sodon bino halkan muxuu kan noqdo eridis labaatan frequency subaxina labaatan bino kan maxay eridis waa subaxa sodon frequency subaxina noqdo sodon kan eridis subaxina subaxa sideeto frequency waa maxay ay halka waxaan ka faahfaahin markaan doono maxay lahaayeen susaarno aanu kale daatada ay different wulis tahay markii doonayeen soo saarno frequency ga eegida ma soo saarno area ay taagan maxay frequency u taagan ki horno wadi gaarkay area iyo dhararku labaduba frequency ga ay u taagnaayeen laakiin ki hor hadda eegtaan area-du markii area-di frequency ga isku meel ku doonay oo shaqays ku meelahay laakiin kan maxaa soo baxaya exactly area-di ba soo baxaysa frequency ga area-di ba siyaalanaya and wax weey ma adka laakiin xagga isbarbardhigga iyo kala duwanaanshaha iyo kii hore iyo kan waxay kala duwanyihiin eega kan dhaatada waa continuous data waxa kala duwan galaas terafka kala duwan kii horena isku mid bay ahaayeen insha allah meeshaad baahantiin way isaga ceshan doontaan casharka si joogtaa sabab la socota ama ardayda aan wali casharka aan la jaan qaadin say u isticmaalaan youtube ku midin gel maxamed maad speed ku qori channel kibaad ku jirtaa marka maad isla marka channel kii maad isla gasho chapter kaadu baantii raaci saadiska tusaalan raaci een wali ma garan Instagram raaci waxa ku soo booday casharkii doonaa Instagram ku soo booday een subscribe si xisada dambana ay la duubay kula soo salaamay laaf maxaan la rafor la wadaag asxaabtaada idaan ogay waxaan u talagalay ardaydu ka fariistay reer Soomaaliland assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.